Thunder Force. ولا لا ميرنا ما كانت تجيان وحبان كوشا جايا عبد العزيز قرشا جينا تقول لي ستي موين لكن قال بقدال بات كي يقول عبد السلام ما علي دادا ما انا تقول لي ستات موضي ساي قدال بات كفا شلمي نين كاستنا محالي دادا فرعون بات هاو الى الى ابا كنا عوم مدي ساكن عدي توك بات يا عبد السلام ما انت وحاصة ودمشا يا دادي انكو دمير كي ونمسين يقف ولكن انكو وين لي يالين annaku maxalay da wala isla shaqaysta dad ganacsayaado aan ba jiro waa dad waxaan sida walaalka aan u dhowro ayaan u dhowrna qof bila aadano safar u saari kare xitaa ma jirto annaku waxaan annaku ku aan qof nagu dhixil jiro walaalkeenu maati oo nala dhashay war annaku cadu maanta waxaan leenaa waa anfar anfar bal annaku cadu qof walaalkeenu kula dhasho kula joogo sababta ay maxalay daada sababtu hantu xitaa qof kale to meel kale ka yimid xitaa iska amxa oo kamid aan dadkeena kamid aan duku ma duku khaldamu xitaa annaka wayna saameynaysaa wayna dam qaysaa waay wadadna la soo korceen shimil xan wadacna dad walaal af quraatay diin midaatay wada haystaan ma in dad social media iska sheego oo maxay war nin kasta ba maxaan Soomaalina Soomaalida intii dhageysatay nin kasta Soomaaliya khald uu galaa laakiin ninka khaldan khaldkiisa waa in loo sheega hal qof ayaa ka dhimatay halkooga annakana lix qof ba dhimashadu maraysa saako muhabbadeed afar nin oo isku hurdo maxaa la loogu tagay meeshii hurdeen oo lagu dilay maxaad u sheegilaadaan maxay talabaad oday baa la dilay ba todag waa gadaal waxa markii xamaasadu kacday waxa la dilay hal la dilo ay doora laakiin sababta loo diray mulli dhexdeeda suuqi bartanka dhexdeeda anoo afdam maxaa la yiraahdaa halka afdam dhexdeeda qof maxay ahayd soomaali aan bahawiye aba hantuu noqdo laguma dhex toogan karay waan dhiman mooyaane cid bilaa aadana ku dhex toogan karaysa ma jirto wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan kuu sheegay soomaalinimadu halka annaka naga gaarsiisanta qof soomaali ah oo afdam dhexda suuqa dhexda dadku sa wada buuxo soomaali ay joogto lagu dhex tooganayo waa damiir xumo dadka miiga joogo waa dad aqalgoo ku fillayn oo maxal hal haba isdiriraan haba isdagaalaanba gardarada kiile wala ilaahay baa arkayad laakiin suuqa bartanka dhexda oo gabadh yar oo awrada xitaa lagu maxaa la yiraahdaa daawac halis suuqa sababtu suuqa bartankaaga dadka loogu dhex tooganay maxay tahay ma magala mis waa magala noqono mis maxay mis waxa noqono aan farba noqono naam dadna nafiirinaya aya dukaanada ugu waaweyn xaggan iyaga iska wadan an xagga kootarabaandiga waa loo geeyaa way ka shaqeystaan waan wada ganacsana dad walaalaan iskana sababta la isku cadaawsan ee dadka halka la joog halkan inta xaggan joogtaa ka badan inta xagga joogta haye andan anagna sidooda la noqono halkan maxaad intii joogtaa hala la yandan idan miina fool xumahay wax Soomaali dhaqan ay u leedahay ba maahinba ma in commentiga la isku caayo faa'iido ma leh amma xaalay dad waxaan ku diri dadkii xitaa ciidankii meesha joogay ba badbaadin way oo lagu dhortoogti anagana anako shacab aan dadkii halkan joogna ma taaban kartin aan idoo maxay lahayd aan badbaadinoon ay meel iska wada joogan cid bilaa aadano xitaa niqtidi oo maxay afdam xitaa kacdoon ka sameysa ma jirto waa wallahi oo billahi oo tallaahi baan nigu dhaaranay markaasii gobnimada iyo walaalti gobnimada iyo xeerka waa loo kala dhashaa wax dhexda laga qaaday ma waxla kala dhaxlayna maaha social media inta la soo fadhiisto maxaa la yiraahdaa in aad dadka la dhaleeceyna ma qofka walaalka ah ee walaaltinimadu handay nidaam qayso qofka walaalka waa inaad runta u sheegtid Soomaali baan maanta jirto xeer baan leenahay xeer Soomaal dad dirabaanahay maxaa isku jiidaman dadkii maanta isgarab joogsanahay cadawga dhan midaad ka wada toogan laaban ma dadkii isxabadeysan ay iscadaawsan laaban waa wax laga xumaado wallahi wa billahi wa wax laga xumaado waxa soo dhana nimba abuuray wala iska wada garanay Cabdi Salaan wa iska wada ugu sababtu dadkan shacabka isku cadaawsanay uga kala dhex faaideenayo oo maxay isku diray waa ka maanta dhimashada inta la eegba dhacday maxay ku dhacday bari marka la isweydiina xabad sidii markii un bay noqon ee loo kala gar qaaday sidii un bay noqon haaran haaran ma si kale tanday noqoto
واك محاي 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 مكفادتك محاي لقول لي كل كلي دار محاي بالأورن محاي الأورن أنا قبيلي ما وحنا كالي لكن قدر هذا برير كأ المركز تو والله إذا مركز ورا نكو عدو بني سعينا عدو بني لأنه ما أنت سومالي ودنا ويسك أكتر ما كل بعض أو سكيا ولا ولا كل ويسدرنا ويسدرنا وكل تجا walaalku is dirra ala walis aanu xadhe halkan ogaasi wixii jira oo dhanba isku gimid halkan dixdaag dambeed walisku wadaa waxa dhag magtiba la kala qaatay maxaa handana dib u soo celiye dagaalka warantii xitaa xumaan kale ay timaado waxa leena aabayaal ban leena ogaasi aan leenahay dad ba jiro war wixii samaxay dawladda shacabku ma dawlad buu noqday dawladda ma xar leedahay wixii dawladda dawladda miiskaad kula xisaabtami kartaan run baan ii sheegay أنا كبتا واني هي لين أنا كاس دنا سلالا واني هي أقوى هلا سيام بواني دي عندي عدالة دي جرتو إن كستي بالدولة حما عيديا عن كجرتو إسكودا عن كدم بيبا دات محل إذا ولاك عندات كسي حت أو كسي توس بل إما كإني ساعات عند اللي نرى أو نلا كرت بالجرت من عداو سنكر نوامية سينا نيجي دا وين أنا كي كدم بانتان عندنا عم وح dalayaan hadda bara bulshada soo dhig war salana hal qof baaniga igu filan oo runta ii sheegi kara dadka anigu waliba dadka dhaafay ma jira waxa war waxa kalmadaas kugu khalad bay ahay kolku qofku iga yiraahdo xitaa hadduu dibadiga la soo hadlay hadduu dal joogo war kalmadaas kugu khalad bay ahay maxaad u tidhi hadduu iga yiraahdo raali gelinteeda waan qaataa waan ka joogsadaa laakiin qofku hadduu qofka hadduu joogsan waayo oo qofka walaalkii dadkan walaalihi hadduu amarkiisa maqli waa maxaa lagu tilmaami badal handa iyaka maanta afdam lagu dhaxay madduulmo afdam oo dhan way wada saanduq qof bila aadana ba xan noqdo wuxuu doonaba hantu maanta afdam hantii qof hawiya lagu dhaxay dulmo hawiya waa nuunala dhash id kala taaysano galbeedka sitina ma jirto hantu afdam lagu dhaxay dhibaatee dad oo dhan wuxuu ka odanay war ka joogso ciisa midu ku fiican yahay waa wallahi waa bilaan hantaad maanta in qof hantu ku qaldab ka jaar ka soo booday maxaad ku haysta dadkan walaalihiin إني إنك استيبر دعين بأنك ولي نجم دعين قد أنت عاد دجال أي وضع السعودة ولي أفدم ما تكمل قشين سوشيال ميديا قف قف سومالي على وجود حديباتي هل كابل أصلا وضع قصلاين دجال كل السعودة ولا بلود ميت كل كوديال بيني مش شجع بين وحارن لكن دمير كابو دمير كقدر ولا على حاود وحبك سمينين أو حول كايسنين أو الدنيا كايسنين ورسيستم كم حاجة دجال ما walaaltini maduna maxaal ilaada walaaltini maduna wax la heli karaya ma dad anaka maanta niigu dhaw runanta nisho dad anaka maanta niigu dhaw an wax maanta maxaal ila wax aniga salaala wax maanta maxay ahay isoo galiye social media Soomaali baan la wadaagayna dhibaatooyinka ka jirta halkan warana ku cadow baan leena adawgayagi maxaal ilaada hanoogu biirina eljo naga joogsada قف كيف دنت أو دنتي وح قف دنت هذه تمس صلامي لكن قدر هذا ببرير كأ أول على سينما ده ولي بس كيها نجد ده ولا على هيو هندو اسمه قلجرو ودتكم حالة ده وهندي ليس عدا وسد بمحد وحن بسيق خل دم يمان وحبها جاجا ومية وحبها مها جاجا ين رم بانيش جاجا handi la isadaas anaka Soomaali hadan cadaw isku noqono waaba kan iyo kibaas cunay baa loo dhan shisheeymita way daawaneen way ku farxayaan way daawaneen imi koy ku farxayaan waxay leeyeen waa ku aya kibaa bay cunayba haye maxayno maxaan ka faa'iidnay kolkan haye bal maxaa laga faa'iiday kolkan haye bal maxaa faa'iido oo in shar garee Soomaaliyo dhan hawada gaar walaal ida maxaa laga faa'iidi bal haye Soomaadno dhan baan akiyo maanta maxay istaa u kala daadsana u dhibaateysan oo barakeen handi dadkii ilaa sidax joogan dila kala ugaarsad maxaa faa'iido dhan oo noogu jirta maxaa sa faa'iido dhan oo naga soo galeysa hadaan is colaadsano is cadaw dad un baan naga sii dhimanay war intii naga dhimatay maxaa la dagaalada jiida naga dhimatay wali kama hadin war xumaanta intoo iska dhaaftaan
حمانت انت اسكا دافتن بل دي بس كوكو فكره قف شخص يبا محدد كي نيد انا اسلان وذين اسلان قن عسين اسين شالا يطول امرك اي محالي اربانكا واك هالكا داد في داد هالكا نيجا سوريجي انا نيفا صحيح اسكا دايل الوداد ولا لهين انا محد انا كي اني دو دينا محد دباتت انا دادين انا كسعت دباتت دي لادي بل سوماري ودن ها غرفيستان مانتا انا كس أنا كنت أنا قلبت كسيتي دجال بانكود ما نقف بلا عادة نكرتين إنه نقدر أنت ما دانين والله بلا بيني مشي هذا قف بلا عادة نقدم بيني إنه نقدر أنت ما دانين محيك إنه قف قد أنت أنا كم مجعل إنه كم فرح إنه ودد ولا علينا عدو بقى قال لقوا فرحة ده مسلم عفم ده تنكود هلا إنه واللي بس كدره ده إسلا دقمه وي محد ويلي عبتيس كود ده إن المال يعني هرت كود هرت ساعك مال يعني ما لا يعني أفرتني اللي قد لي ما وحرت ما لقيت دي دينين بقى مركز تويا ولي بلا ما ينصدح ما ويسكو ذا أكتين عدناني مشى كينيس وردت كما ركترون تاو شاقة وحبا هاسكو قرقريني سوامالي بان هاي ورواد قردر انت ولالك ولالك كجوكس ما انت ما تقولين كيب او نين دباته ذا كو ذا محددك شعب كيسكو دو دولد انا كو بدولد ما هيسن او دولت میشه با کمی جرت بله آنها کندم با دولت وانکه سورج دولت داکه سورج دن تا وانکو تاگیر سنه لکن شعب کن اسکودا آنیم با کدم بیاد نیم با عنفری کوگو ویرسه اون با آنها کد وحنا های قلبت کسیتی وحنا جوگنا محلی داده جی دهاره مادام جوگنا وین سامین سدد ولال آسا اسکو عناهی و والله وبالله هندو قف عيسى أنتو محل هذا أنتو نين ص محد أم بصومالي بهالنقطة أم بهوية أنتو صا قبصت قدر رأنكم هذا ورا هل كان دجال كيو كسعودي في عسيس كت جاين الدنيا ماشي دونا نسكت جاين محل هل كان أنت كسعودي بعسبول نسكت جاين وعيا محل آخر ده أنا كم حنا سنة دق أن كيس صومالي هذا فينا قف ولا هل كان أو كل جو أو سلش عيسين عيسين أو إس لسه كرتين دمير ككوسين ورا وحي بادية كدع أو دع وحي ميس كدر لو استدر أونا دعاء دجال خلاص ساق وات خلدنتين ودعاء خلاص كي ما عندنا كل بعد كين سومالي بنيني كان نيشا كنا ده سومالي أنا كنت أنا مك السوشيال ميديا عن عايز كلا صفر يسنون ما حلا سدم بالس مثلا ده كعان كأنه ده كمارك هبل ولا هبل سعودي لندن لا وروح ما عندي تاز شرفنا ما سومالي أردن واحد كوتا غير يسوى والله وبالله ما إنا قفك الصومالي جاي ولا لك عن هندو خلدين أنا خلت كيسة تستي أنكم ما أنت واحد أودي ابن الصومالي بن أودي ابنك عندنا شعبك أنكم ده نوجد دوم جرت جربنا لبعتين كيلومتر بنسك جرنا عندنا ده إنك عفدم ده كي محدد كوه ولا جود يا الله ما أنت هلك ميكود وين عندنا ده أنا محل هبل محد سمين يسيب وروح محد هبل وكعود عندنا ده ما دبا نسيش إن مسوان دمين dadki halkan jooga ardu sabiiq aniga tiraada baan idii ardu sabiiq aniga tiraada sharafta lagu dhinta iyo gubnimada ayaa lagu dhinta baan idii ardu sabiiq aniga tiraada nin kastiba amarkayga iyo xeerkayga nin dhaafi ma jirtaa anaku dad xeer labaana dad xeer la oo maxay ismaqalle oo dadna dhaafeynin bar waa kay afdan ba qof lagu dhibaateeyay hadii la yiraahdo waan du salaala been nin sheegay عبسلانو عبسلانو محل عدو دبات مدد التدبات كابا سوديس وكايمة كدقال يرديك با دعيمة قروح با دات صوماليات با دسكو درتو والعالها انكو مالين قرات انتو ندي محل دات كان واسوما محل دات كان ومحل هلا عدا ودسدو ام با دقال هلا وقادو افكيقا ولي كما سوبيح كما نسوبيح دونان دات صوماليات با نايا انكو وادتنا لدى شي وحانا دليل اينا دات كمارك دات كمان تسكو دري كله قدرات يا دبعت إذا كانت أنا والأركي ما أنت بدأت إسكادين وياي سومالي بن ما أنت ودي بنيت دوا واحد يد كقبط يا ما من المدير محد ده محد حال كان ليو بوريس بيجوا ليو بوريس كمان دلبنا مقالة دي لو قلت كأنا فرل سعرين هنتي دو دنا إن فرل سعرين بانري هنتي دو دوا كوي وو هذا دنتا عد بلا عاد أنا صار لو حتى خاف تقول لقي دي مجرد ولا قاف لقادي حتى عفكة عد حتى فرل دقاج سمج واحد وشرف وياه ما ما إن كومنت لا يسكو عايز ما ركتي ولا يسكو ديبتو وح وشرف يا قلب دجن ولا هيك كوس كو أبو رويان واحد أحد لقى قاعدين ما هندان محل هذا
ciidanka amnigooda dadkaas uga dawa dad iska wada xamaasadeysan oo qof qof qaldan iyo qof fiican baa isku jira hal suugaanid waa ka amnigoogi waa la suugan cid bila aadan isdi laakiin sababta iyagoo maamulkoogi halkaa joogo maxaa dadkoogi halkaa joogo ciidanki oo halkaa joogo bartanka suuqa dhexdiisa muli ayaa lagu toogtay odaygii maxaa la yidhaahdaa alow naxariistee alcaydoora maanta ima yidhaahdee ilaa u naxariistay bartanka suuqa dhexda liyuuga saa dhex joogaa lagu hortoogtay hilib buu sameeyaa waa uu iska ganacsadaa xaniidkuu sameeyaa uu laga dad walaalaheen iskaba soo guur baa laga yidhi markii hore dagaalku dhacay anu dadka walaalahayaan iska dhex joogi anu kuma fikirayna camda qof soomaali baa ku dilayo intoon isidhaahdo macadaa uu wadsanayaba oo maxay nacam qofkan waa cadowgeyga xitaa annaka nagamaba dhaadhacsanaba laakiin way dhacday bal soomaali baan u dhiibnay barnaamijkaygaan ay wada sheergareeyo ma qurux baa inaan anako soomaaliya inaan qof shaqsiya hadalkiisa intaan ku dhaqaaqno inaan is ugaadhsano dadka intaa laeg maanta maalayacni iskaga layno ma qurux baa mise waa sharaf ma qurux baa mise waa sharaf anoo kani waa ciise kani waa hawiye waa ii siman yinaan galbeedka siti baan wadanahay dhibaatada annakan haysatay iyakana way haystaan baan anu islahaa waxaan oo dhana rag baa ka dambeeyo raggan maxaa la yidhahdaa ku ugaadhsanaya shacabka ee islahaa maxaa la yidhahdaa xildoonka ee maxaa kaga doonaya deegaanka war deegaanka day ninkaa isku haya shacab waxba nigama qaadin shacabku waa dadka masaakiinta iska xoola dhaqatada haddaa dowlad la dagaalamaysin dowladda caadi ula dagaalama dowladda caadi ula dagaalamo dagaal ku qaado dowladda ninkaa xaqeegii naga dhacdha ma shacabka masaakiinta sidiina dulman ee barako oogi halkaa wada jiifo baa de maxaa ayaa barniga haysta ilaahay amarkii